maxaa jidhkaaga ku dhacaya haddii aad maalin kasta cabtid dabacase ama kaaroote daawadayaal waxaanu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa waxtarka uu jidhka u leeyahay dabacasaha ama kaarootu kaarooteha ama dabacasaha waxa uu e ka mid yahay cuntooyinka ugu caansan uguna waxtarka badan dhanka caafimaadka ee laga isticmaala guud ahaan caalamka kaaroot wuxuu leeyahay faa-iidooyin badan oo aan ahayn keliya ka aragga ama inuu kor u qaado aragga dabacabsuhu wuxuu ilaaliyaa caafimaadka ilkaha kaarootada waxaa ku jira maadooyin badan oo maad ka qeyb qaata ilaalinta caafimaadka ilkaha iyo ciridka qaar kamid ah macdanaha ku jira kaarootaha ayaa waxay la dagaalamaan bakteriyada afka waxaanay ka hortagaan suuska ilkaha ku dhasha kaaroota wuxuu sidoo kale kobciyaa caafimaadka wadnaha caafimaadka wadnahaagu waxa uu ku xidhan yahay waxyaabo badan sida inaad seexato hurdo kugu filan inaad dhaqdhaqaaq amaaad jimicsii samayso inaad xakamayso streskaaga iyo inaad cunto cunto caafimaad qabta hadaba kaarootada waxaa ku jira maadooyin badan oo wadnahaaga ka caawinaya inuu caafimaad qabo kaarowtada ama dabacasuhu waxa uu wanaajiyaa caafimaadka indhaha iyo aragga kaarootada ama dabacasaha waxaa ku jira maado loloo lo yaqaano bite carotin oo indhaha faa-iido u leh araggana xoojiya maadada bite carotin waxay kaloo kahortagtaa caadka indhaha fuula waxay kaleoo e waxa ka ortagtaa daawana u tahay xanuunka ku dhaca indhaha loona yaqaano masculal degeneration ciladani waxay timaadaa marka uu qofku gaboobo kaarootada ama sidoo kale dabacasu waxa uu sidoo kale ka ortagaa cimri deg dega haddii aad rajaynayso inuu muddo muuqaalkaagu dhalinyaro sii ahaado oo aan da-da lagaa dareemin bilow xunista kaarootada wuxuu si weyn uga hortagaa calaamadaha gabowga muujiya sida duuduubka wejiga haddaba muuqaalkaagu sidu u ahaado dhalin yar maalin walba cab galaas kaarotaah ama dabacasaa